saylka xiga wuxuu leeyahay shanaad. Waa qof waxaan filayaa dumar ahoo sheeko xanuun badan bay ka soo sheekaysay, laakiin su'aal bay ku gabagabaysay. Qofkani waxay leedahay xanahay hooyo 37 jirta. 5 sano ka hor ayaan Alla u tawbad keenay. Intii ka horreysayna waxaan ahaa qof aanan soomin, salaadin, balse muslima. Muddo laga joogo 15 sano ayaan waxaan meher la'aan ku dharay gabar. Habeenkii aan dhalay, subaxii xigtayna waxaan siiyey naag caddaan ah oo Faransiis ah. Aniga oo reerkayga ka baqaya, hadda gabadha garan maayo halka ay ku dambayso, diinta ay qaadatay, xataa nolol iyo geerida midna kuma ogi. Ee sidaan uga tawbad keenaa arrinkaasi, tan salaada iyo soonkana maxaan ka yeelaa? Runtii qisadu dee mas'alada dadku waxaa laga yaabaa ilmahaas dabcan hooyaad u tahay oo sharci kuma dhalan, wuxuusan raacin nasabka iyo abtirka aabihii sidaa xun kaga dhalay, ma raaco. Laakiin hooyadii sidaa ku dhashay ilmaheedii bay ahaydo. Markii horena dee ilmuhu xiriirkaas inay samaysay dembi iyo xaaraan buu ahaa. Markii labaadna ilmaha inay xoortoy gacan kala geliso arrin xaaraan iyo dembi ahayd. Hadda toobadeedu dee waa inay Ilaahayna dembi dhaaf weydiisato, camalka khayrka iyo saalixaadka iyo xasanaadkana ay ku dadaasho. Qof aad gacan u gelisay, qof la dilay oo mu'min oo xakawdiisa la gooyey, baa toobada Ilaahay aqbala. Wax ka sii weyn oo gaalnimo iyo shirkiga, Ilaahay toobadeeda aqbala. Qul yaa cibaadiya alladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnatu min raxmati illah ina allaha yakfiru dunuuba jamiican innahu huwa alghafuur alraxiim. Ilaahay dunuubta oo dhan waa dhaafa. Waxaan rajaynaynaa haddii qofkaasi khayrkana ay badiso, dembigana iska ilaaliso, Ilaahayna dembi dhaaf weydiisato, in wixii ka dhaca Ilaahay ka dhaafaan rajaynaynaa. Masalada soonka iyo salaada, asalku inay qadaysaa lagu leeyahay, waayo soonka iyo salaada hadday qirsanayd, ka tegitaankoodu sida jamhuur ahlilcilmi iyo fuqahadu u badan yihiin, anigana ila saxsan, waa macaasi iyo dunuub ee diin ka baxaya, gaalnimo maaha. Saa darteed waana dayn rabbi ku leeyahay subxaanahu watacaala. Fadayn ullaahi xaqu bilqadaa'i waay. Salaada waqtigeedu tagana waajibkeedu kuma dhaco. Waana u daliila qofkii halmaan iyo hurda ay kaga tagtay dembi buusan lahayn, laakiin qofka uu iska suga tagay waxay wadaagaan in waqtigeedii baxay oo salaadu waqtigeedii ay ka daahday, waqtigii loogu talagalayna dhammaaday isagoon qofku tukanin. Halkaana waxaa ka garatay salaadu tukashada inaad tukataay shardi ma aha, qasabna ma aha in waqtigeedii joogee. Hadduu waqtigeedii dhammaado ama dembi ha ku raaco ama yaanu ku raacine, dee in qoortaada saaran way. Hadday xilligay 5 sano ka hor tawbad keentay, 37 jirta, macnaheedu 32 jir bay ku tawbad keentay, salaadaha ayna tukanin, xisaab qiyaasoo dhoweyna way samayn kartaa, intay kari kartaa hadda daasho, wixii dadaalkeeda ka batan Ilaahay dembi dhaafa weydiisato. Ilaahayna subxaana wa tacaala iyadii iyo annagii iyo dadka muslimiintaaba dembi dhaafaan uga baryaynaan u weydiinaynaa.